kasto walbahaaro weru weru hon murugoodo weheshaan isidhaay waqti show imasiisi markasto walbahaaro weru weru hon murugoodo weheshaan isidhaay waqti show imasiisi dankaga qurbasho uma haysid anum baa waad keenna kawadeetina hayga waxayab la dankaga qurbasho uma haysid inkastoon wadna hayga kulba weeda hanuun le waran moodo duraysi marmar show wada choga wada ma iswaga inkastood wadna hayga kulba weeda hanuun le waran moodo duraysi marmar show wada choga wada ma iswaga shaaylka adna show wax tarkayga waxyeelaad warkiisay markasto ku wanaajo ku waraab shaaylka adna show wax tarkayga waxyeelaad warkiisay in xiriir ku wanaado walow aan ku dadaalay adiga wajhi badka gudan waay ku saaran in xiriir ku wanaado walow aan ku dadaalay adiga wajhi badka gudan waay ku saaran inkastoon wadna hayga kulba weeda hanuun le waran moodo duraysi marmar show wada choga wada ma iswaga inkastoon wadna hayga kulba weeda hanuun le waran moodo duraysi marmar show wada choga wada ma iswaga